shirkadda isgaarsiinta Telisom ee Soomaaliland ayaa deeq kala duwan oo isugu jirta 2200 oo jingadood iyo 500 oo xabo oo sibira gaarsiisay dadkii ay saameeyeen roobabkii dhawaan ka da'ay magaalada Dacarburuq ee degmada Laasgeel. Agaasimaha arrimaha bulshada ee shirkadda Telisom mudane Cabdi Wahaab Maax ayaa ka warbixiyay deeqdan ay shirkadda Telisom gaarsiisay dadka dhibaataysan ee dhawaan roobabku waxyeeleeyeen guryahoodii. Agaasimaha arrimaha bulshada ee shirkadda Telisom mudane Maax ayaa sheegay in shirkadu ugu deeqday 1200 oo xabo oo jingadood iyo 500 oo xabo oo sibidha ah. Inaanu u nimid xafladda tan lagu wareejinayo ama aan ku wareejinayno taakuladii iyo taageeradii aan ugu talagalay dadkayagii ay saameysay duufaantii ku dhacday degmada Laasgeel, magaalada Dacarburuq gaar ahaan. Dabcan Ilaahu baa subxaanahu wa tacaala dee ciwad bixinta keligiina ibnaadmigu wuxuu qabtaa uu iska kooban yahay, wixii dadku qabtaa waa wax kooban. Laakiin mar haddii masiiba dhacdo oo ay soo gaadho dadkaaga, waa waajib dhammaanteenina saaran qof kasta intuu awoodo inuu kaga qayb qaato dadka walaalahee baahan ee dhibku gaadhay in la caawiyo, la gacan qabto. Aad buu umaadsan yahay Caaqil Mascuudo, wuu noo mahadnaqay. Laakiin waxaan leeyahay mahadnaqa waa waajibna saaran oonu gudanayno inaanu ummadda yar iyo dadkayga dhibku soo gaadheen aanu la qaybsano dhibka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadda markay isku naxariistaan buu iyagana u naxariistaa. Marka waxaan u aragnaa anagu inay tahay waajibna saaran oonu gudanayno oo dadkayaga dhibku gaadheen inaanu la qaybsano xanuunka iyo dhibta. Waxaa laga yaabaa inay duruufo adag guryaha ka burburay ku dhisteen. Waxaa laga yaabaa in dadkaasi dad iska mataqaanayeen jeeb yar oo markii hore duruuf adag ay ku qaadatay, haddana bannaanka jooga oo alaabtii iyo dhibkii iyo wixii dhan bannaanka u baxeen. Oo gurigu hadduu dumo, guriguna ma dumee, waxa dhex yaalaana wuu baaba'aa. Dee roobkii mar hadduu gurigu u bannaanaado, wixii dhex yaalayna wuu baaba'ayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa marka hore in ciwad khayr qaba siiyo, mar labaadna waxaan u leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqa. Waxaad leedihiin dal, waxaad leedihiin dad, waxaad leedihiin ummadidii naxaysa. Qaybun baanu anagu kuwaa ka nahay, waana waajibna saaran. Mana aha Dacarburuq meeshii ugu horreysay dhibi ku dhacday waddanka, abaara waddanka ka dhacay, duufaano waaweyn oo duufaantii sagar ku jirtay baa ka dhacay, kuwa hadda tan ka horreeyo maalmo ka horreeya jira. Intaba wixii awoodayada ah waanu kaga qayb qaadanaa, annagoo u aragnay inaanu gudanayno waajib iyo ummadayada. Gudoomiyaha gobolka Murado Jeex mudane Jaamac Xaaji Axmed, maayirka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko, gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo mid ka mid a madax dhaqmeedka degmada ayaa hadalka isaga dama maray, waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen shirkadda Telisom oo ay ku ammaaneen inay yihiin mas-uuliyiin u taagan taageerada bulshadooda, isla markaasna si degdeg ah uga soo jawaabay baahiyihii ka jiray labada degmo ee Sallaxle iyo Dacarburuq oo labadooduba ay saameeyeen roobabkii dhowaan da'ay. Si gaara ugu sii mahadnaqaya shirkadda Telisom, haddii la mahmaday shirkadaha arrinta ka soo qayb galay way mahadsan yihiin, jasaakumullahu khayr. Iyo shirkadihii halkan wax ka bixiyey Telisom iyo Tawfiiqba, gobolka Murado Jeex oo gudoomiyaha iyagiina halkan fadhiyo, laba degmo wax ka dhaceen. Degmadii Sallaxley markii horaan u guhmanay annaga iyo Telisom iyo dowladda iyo dhammaanba, tii labaadina waxay ahayd degmada Laasgeel. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhibaatadii ka dhacday labada degmo ee Sallaxle iyo Laasgeel ee gobolka Murado Jeex, oo ay ugu horreyso dowladda Soomaaliland oo gurmadkii ugu horreysay labada degmoba gaadhsiisay shirkadaha ganacsatada oo shirkadda Telisom, ganacsatada kale iyo waayeelka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhibaatooyinka ka dhacay labada degmo, waan u mahadnaqayaa. Ugu dambeyn, wasiirada wasaaradaha gaadiidka, isgaarsiinta iyo gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka ayaa iyaguna dhankooda u mahadceliyay shirkadda Telisom iyo mas-uuliyiintooda, waxaanay tilmaameen in shirkadda Telisom tahay shirkadda ugu horreysa ee gurmad u fidisay labada degmo ee Sallaxle iyo Dacarburuq, oo ay tilmaameen inay yihiin shirkad doorkeedii buuxisay. Kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaaran runtii la shirkadda Telisom oo halkan Laasgeel oo maanta aynu joogno iyo haddii ilaahay badkeeda kule meesha la yidhaahdo Sallaxleyba kaalin weyn runtii ka qaatay oo alaab aad u fiican keenay, 1200 oo jingadood keenay halkan iyo sibir 500 keenay oo runtii dadka wax weyn ka taraya, sidoo kalena geeyey
inaan kala wareegney shirkada Telesom agabka agabka kooban 2200 oo jiingadood iyo 500 sibiir ah oo ugu tala galeen dadkii ku waxyeey loobay duufaantii ku dhacday ee degmada Laaskeel gaar ahaan caasimadda Cabruq aad iyo aad baad mahadsantiin waana idin kala wareegay salaam aleekum Hamse Xir Saxayd wararka laanta afka Soomaaliga ee codka bariga Afrika magaalada Hargeysa PC وابليكيشن كويسه ليا إناد سيفوضو بلعاك غدر تاوضان كي لو ديروهنا وكوهلو ساد كيسا يو أكاون كيسا دار سلام بانك هذا با لسودك أبكا بي سي